waxaan dhahay ragga ka dhaxba. World Cup-ki hata qadar ka socday khalkhal bay ku fureen macna dhagahaada free hada maqli jirtay wariyeena weenaay Cabdisalaam Xareediya. Salaamu alaykum asxaabteeda isku soo noqosho wanaagsan maalin habeen duhur casr maghrib cisha waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagnaa barnaamijkii muqaaladii asbuucan ugu qosolka la yaabka iyo weli mucjisooyinka badnaa. Hadii aan ugu shubtay fadlan waxaan saarnaa wadada half millionka inuu soo biiro ka mid noqdo dadkan oo raacay dhankaasi half millionka. Sidoo kale commentiga waa meesha aad fikirkaaga gala wadaagaysid, laakiin barnaamijka noogu qurxi waayahay. Waxaan maanta dul istaagnaa muqaaladii asbuucii la soo dhaafay emotional damage qosolka. raaxada la yaabka iyo la mucjisooyinka badnaa barnaamijka maadaama xaalado fara badan usbuucan ay jireen oo barnaamijka kala aan ku mashquulsanaa laba week buu madaxa la galay raali gelin ma ka bixinayaa laakiin labada week ba haddaan isku keenso aruriyo hal mar aan fartina ka saarayaa bal muqaalada idin soo xulay aan isla fiirino muqaalka koobaad waa saaxiibkii Ayub Carlo iyo waliba socdaal wixii kala qabsaday aan isla fiirino waaye asoodaan mun midiyan hadda iga hor gaarto flowers tiktok tiktok waa isaga tagaa handhax cool anigaana hadii aad maaragtay iga hor gaarto 1 million tiktok waa isaga tagaa haye balanta soomaahan ha ala waa bixis sacdi buteer gabadha la soo wata haye video oo wuxuu soo duubay asaga sacdi buteer ee cake afka isku gilaayaan 200,000 oo flowers oo kor maray sacdi buteer waxaan dhahay ragga ka dhaxba nin walba oo horumar gaaray waxaa dhabarkiisa taagan qof dumar marka lagu leeyahay been ma macnaha meesha haddii ciyaarta ay qof dumara soo gasho allah ku aruuriya waay macnaha rag waxa isdhaafsii dumar waay sacdi buteera ragga ka dhexbax been ma weligaa allah ragga u kala yeelin cadaalad samee walaalay ragga ka dhexbax waayahay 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 aan ku socono muuqaalka labaad waanin noo si badan ayaan bal malaynayaa kun niyo ila aragtay niyo wali isruga ya cabdi quraan ku wali isruga ya kun niyo u malaynayaa ma ahe macalaha caadi u soo batay walaalkeyga u malaynayaa mi kaamare war caadi dadkan u soo bateen wali isruga ya bentis ma wali isruga ya wallahi muqaalka saddexaad Somali number 1 youtuber hey asad hajiyo hey team 27 guri walba ka shida 24/7 hajiyo studio ugu imo video rap kan ah wada ka dhiga video guri gaga ano jego oma bani studio diyara dada ani la dulio even ninkan hata wuxuu ku raab gareynayaa waa modelka dambe macnaa old version ma waa modelka dambe class way saaxiibkay way sharaf way macnaa hata siiqada hadalku ugu dambeeyay kelmadaha dhan isku mid way hadana saas oo tahay still youtuber way i don't know like waxaan leeyahay dhalinyarada raabarada ah arimaheena inuu youtube kan la joogo raabku uu ka maqnaado nasiibkiina ku jiro ee gacmaha kor u taaga waayahay wa salaamaya arimaheena wa freestyle sidaxadan waxaan u maleynayaa intaan youtuberka ahay oo dhankaasi tiktok aan ka soo qaadayo hawshu saas ha u socoto freestyle goos-gooska saas noogu wad waayahay aan ku socono Soomaalidu inay imtixaan yihiin waxa ku garanaysa World Cup-ki qadar ka socday xataa khalkhal iyo dabeel ku fureen gabadhan I want to buy a t-shirt supporting Brazil and they gave me this one gabadhan waxay rabtay in fanaanad Brazil ay gadato xariif dukaanka ka shaqeeyo oo fanaanada lagu gado qadar alaab jaalla oo Soomaali inta u laalaabe oo badal qagu siino qofti xaafada markay timid alaabtaani ka wareeshay war maxaa u haysa now I'm trying to figure out if Somalia is in the World Cup wa World Cup wajuna
World Cup waa joogna walaashii isdiji. World Cup waxa way aniga naftirkeenu oo xoreenta aanu socdo macuushley FC macuushley iyo waa halkan joogna World Cup kala noo socdo. World Cup kan ma World Cup ka weyn aanu jiro walaashii. Haye. Sidee 18 November maalinka calanka jireer weyn. Wow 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 hambariyo saraakiisha waxa uu ay beesha jireer weyn ee YouTube kan ku xiranay wax ka dhistay hambaliga idin leh maalintii 9 maalmood koor haye ahibak ala kayga jireer weyn ahibak ala kandu gashanay ahibak ku shamanta kanay ahibak Soomaalida imtixaan yihiin wali dadka afrikaanka ka hanta dhaw beatka wiilkan uu ku raab gareenayo waa waa beatka ama teembada carabiga arabta arabic version marka waa heesaha in waan beedadka in lagu raab gareeyay aad ku adag tahay waay dhalinyarta deer wadanka suudaan waa u kala kacday carabta dhan hadeer waa loo istaagaa wax kale ma sameyn beedadkii carabta ahaa ee raab saare raab macquul oo la dhageysan karo raab oo raab ma tahay lama rabo كل حياتي لي سومااليد ان امتحان ني كانا دير ميشو بيتكو كو راب غرينا عربي واي ار سومااليد كانت دشناي احبك وشمرت غرني احبك وهم بلينا يا بس جرير وين وحين لا يها غوليستو شرف الكرام ليدي مقال كان و خو ترندد كاها دنكاسي تيك توك ولا بنين او عرب او سلي او فاكتور انجليش كو هادلايو كدبنا اني عربي اس اوغاناي Hello. How are you? I'm good. Where are you from? Morocco. Moroccan ka markuu maqlay in Moroccan Arabic ku hadlo shoogay moqti. Haddu weydiina markuu waa English ugu hadlaysa. Yarkii kala imtixaan kala waa ee adiga English ah markuu ruuxay weydiisa u tahay. Wala tikalam English. Oo anta inta tikalam English. Sidee tiguli ya ya. Magharib ay fere weey. Haba marha. Halkan dunida trendid buka haluuq walbu oo gasho muqaalkan Instagram ilaa TikTok ilaa Facebook oo kaas warbaxay baa yahay muqaalka ugu dambeeyay aan ku soo gabagabeenayo aan isla fiirino kalana la faxanuun dadkii markuu miisaanka lugaha ku xanuunaya dhabarka ku xanuunaya waa adigoo qof kale halka ku sida halka miisaanka ha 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 waxna waxa waaye abdullahi riiriye uu nugul yarkaas ku dhacay wariyeena ween barnaamijka laga hadlay haay markuu dhahay aniga gartano warkaaga igu ma socdo oo toos ah waayahay barnaamijki muqaaladii ugu qosolka badnaa asbuucan intaasan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka kun iyo qurux badan waa iga diyaar adigana kumanta qurux badan like iyo subscribe